wixii hooyo laga oohisiiyaba wixii lacag lagu bixiyo banaanbaxyo iyo dalka oo qalqal la geliyay halkee bay ku dambeeyeen ciidamadii tababarka ku soo dhameysay dalka Eritrea waa barnaamij gaar ah oo ugu talagalnay xogta dhabta ah ee ciidamadii la lahaa marna waxa lagu laayay gobolka Tigray marna maya ee waxa loo qaaday dalka Qatar si ay uga qayb qaataan ammaanka koobka adduunka isku soo wada dabayaaqadii bishii December sanadkii 2020 ayay soo ifbaxday warar aan sal iyo raadna toona lahayn oo tilmaamaya in ciidamadii tababarka loo geeyay dalka Eritrea gabi ahaanba sida ay u dhan yihiin lagu laayay gobolka Tigray wararkaasi been abuurka waxa hoosta ka riixayay caado qaatayaal isugu jira ajaanib iyo Soomaali Matt Bryden oo ah gaal ku naaxay ka macaashka dagaalada iyo ka been sheegida wadamada geeska Afrika kaasoo ka ah dambiil aan lugta saari karin mid ka mid ah saddexda wadan ee la isku yiraahdo geeska Afrika ayaa ka ahaa abwaanka soo maleegay wararkii looga been sheegtay naftood xoreeyaasha ciidanka xoogga dalka Matthew Bryden oo horkacaya kuwa aan ku tilmaami karno igu shubo oo dan Soomaali iyo mid Islaamnimo toona garanayn oo ku midoobay sahan research ayaa qabsaday baraha bulshada ayagoo faafinayay scripti aad moodo hal qof soo qoray dadkaasi waxa kamid ah Rashid Abdi oo ah Kenyan irsaqiisu galay inuu ka sawiro Soomaaliya sawir qaldan waare ayaa kamid ah raga Maiden ku soo biiray kadib markii xilkiisii Hirshabelle soo idlaaday isaga oo moodo in maad dhagta ugu sheego waxa uu ku soo qori lahaa bartiisa Twitterka waxa kaloo kamid ah taliye ku xigeenkii hore ee Niisa Cabdisalaam Guuleed oo aad moodo asagana inuu u shaqeeyo jawaasiistan MI6 kaasoo tagay warbaahin walba oo caalami ah si uu uga been sheegto ciidamadii tababarka ku marnaa number don't have any evidence but I do have a reliable source who told me the number of Somali soldiers the casualties are about 370 and other 100 numbers of are died in a battlefield ilaani ceebe looma dhinta ee madaxweynaha hadda xilka hayo ayaa kamid ahaa dadkii been abuurka warkaasi buunbuuninayay balse xaqiiqda warka ayaa ah taliyihii hore ee Niisa Fahad Yaasiin mar uu wareysiiyay Geylaan Media ku sheegay in warkaasi been abuurka ah ay ka dambeeyeen faafintiisa TPLF iyo rag siyaasiyiin Soomaaliya oo u shaqeysa TPLF-ta waxa uu yiri Ethiopia oo 100 milyan ah inay u baahato boqolaal ciidan Soomaaliya aqliga saliimka ah ma qaadanayo Ethiopia haday ciidan rabto 100 oo kun ayay hal maalin qoran kartaa dawladii markaasi jirtay ayaa si walba isugu dayday inay qanciyaan waalidiintii la marin habaabiyay ayagoo isla markaana la soo hadal siiyay caruurtoodii dadka beentaasi abuuray laguma tilmaami karo inay yihiin siyaasiyiin waayo siyaasigu waa inuu kala saaraa siyaasadda iyo tan ciidanka oo ah siyaasad qaran waa su'aal da'weynayay ugu jirtay in laga been abuuro ciidankaasi dawladii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan ku gaartay in ay meesha ka saaraan faragelinta wadamada shisheeye waliba dhanka ciidanka ayagoo markaa u dirsaday dalka Eritrea 5,000 oo ciidan ah oo isugu jira alifle ilaa iyo leyli sarkaal ciidamada badda iyo kuwa madaafiicda goobta ayadoo isla markaana aysan ka warqabin kuwa loogu magacaabo beesha caalamka oo Soomaaliya ka hortaagan inay cagaheeda dib ugu soo laabato wargeyska maalinlaha Juba ayaa helay xog ah in arintaasi ay ka careysiisay sirdoonka wadamada loogu yeero beesha caalamka kuwaasoo ka warqabi jiray tallaabo walbo ay qaado dawladihii ka horeeyay dawladii madaxweyne Farmaajo ayagoo isla markaana geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii meesha uga saari lahaayeen dawladii wadaniga ahayd uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayagoo isla markaana ku qarash gareeyay sahan research in ay si laba jibaaraan propagandada iyo siyaasiyiin tartanka ugu jirtay markaasi inay qabtaan jagada ugu sareysa wadanka balse waxa uu waaga ku badgay markii ay u suurta gashay inay meesha ka saaraan dawladii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo maalintii xil wareejinta ayuu madaxweyne Farmaajo wareejiyay si live ah galfeeled 5,000 oo ah ciidankii dhimashadoodu ay ku campaign gareeyeen madaxweynaha hadda xilka hayo iyo tiimkiisa kaasoo lagu wareejiyay galfeelada waxaan kugu wareejiyay sidaas oo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xooga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhamaystay dalka Eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhamaysteen sanadkii la soo dhaafay dhexdhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno
dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso mudane madaxweyne ciidankaas waa kuu diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan argagixisada al-shabaab ciidanka dhismihiisa waa socdaa waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan madaxweynaha hadda xilka haya ayaa u duulay dalka Eritrea halkaas oo uu ku soo arkay askar disciplinkoodu aad u sareeyo oo diyaar u ah inay dalkoodii hooyo dib ugu soo laabtaan kana xoreeyaan argagixisada laba bilood iyo bar kadib yaa hortaagan in dib ay ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo maadaama ay horey uga baaqdeen sababo siyaasadda doorashooyinka darteed baaritaan aanu sameynay waxa inoo suurta gashay inaan helno xog ah in dawladda shisheeye oo ka mid ah kuwii qarashka badan ku bixiyay in dawladdii hore meesha ka baxdo ay la wareegtay galbeedyadii ciidanka ayaguna ay ka go'an tahay in ay dib ugu soo laabtaan dalka iyo in kale ragii shalay ka oohisiin jiray hooyooyinka masaakiinta oo idaacadaha naga lahaa dalka lagu soo celiyo ciidankaasi maanta maxay shacabka Soomaaliyeed ugu sheegi la yihiin halka ay ku dambeeyeen ciidamadaasi